kulanti wacan daawada halkan like uu aqoonaha wararka qodobada wararka a daawan doontaan haddii rabbi iraali uu ka noqdo waxaa qayb ka ah turkigao si lama vilan a ugu shaqeynaya dhamaystirka aqoonsiga jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan ithoobiya oo wcad ku martay inaysan go-aankeeda ka laaban doonin io damcii soomaaliya oo fashil kusoo dhamaaday qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal hadii ay tahay markii ugu horeyso janalkuu kusoo gaaro sabskraib saar nagusoo biir halkan xoga dhamaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa gdowlada turkiga oo kolkii hore <muchos> diidanayad heshiiska somalilan ithoobiya ayaa madaxda qaranka somalilan waxa ay ku guuleysteen inay soo xirigeliso wasaarada arimaha dibada somalilan o hogaaminayo wasiirka arimaha dibada dcr ciise kayd maxmuud iyo xubnahooda ayaa si weyn ugu shaqeeye in somlila waa turkiga ay kusoo laabtaan xindaabka taageeraa jamhurada barakeysanee somalilan inkastoo turkiga markii hore la qaldoa somaalia beer la xawsatay hadana waxay arintaas ku guuleystay inay ka laabtaan madaxda qaranka oo ku cadaadiyo dowlada turkiga inay aqoonsisiiso jmada barakeysanee somalilan sidaasoo kalena ay dhameystirosaqs oo aqoonsiga somalilan turkiga hadda wuxuu door muhiima ka qaadanayaa taageerida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan isagoo oo ku taageeraya dhinaca dhameystirka aqoonsiilida waxaana arrintaas ay u marayaan dowlada ethoobiya turkiga ayaa kolkii hore heshiis la galay dowlada soomaaliya waxaana kooxda fashilanta ee xamar uu heshiisku kula galay uu ahaa mid uu ku doonayo damac isaga u gaar ah dowlada turkiga waxay si cad u xaqiijisay in heshiiskii soomaaliya iyo turkiga dhexmaray aanu qusina arrinta somalilan wax walba oo xeebaha somalilan ah waxaan kala hadli doonaa madaxweyne biixi ayay dowlada turkiga tirhi taas oo bilow fiican ua heshiis dhexmara turkiga iyo somalilan turkiga wax uu cadeeyey in maraakiibtiisa dagaal aanay maalin uunjiheysan doonin dhanka somalilan balse heshiisyadii ay la galeen kooxda xamar uu ahaa kuwo u gaar ah oo dhanka burcadbadeeda ah sida daraadeed aanu qusayn dhanka somalilan tan iyo markii heshiiska turkiga iyo dowlada fashilantee xamar e xasan sheekh maxamuud ay wada galeen waxaa baraha bulshada isqabsaday in turkiga uu difaaci doono soomaaliya kana difaaci doono etoobiya haddii dagaal ay timaado balse arintaas waxaa turkiga u ku sheegay mid aan quseynin oo turkiga kaliya shaqadiisu ay tahay tababaradda ciidamada maadaama heshiis arintaas uu ku haysto dowladda turkiga taas bedelkeed waxay si lama filaana u bilaawday dhamaystirka aqoonse ay siiso jamhuuriyadda somalilan iyadoo heshiisyo gaar ah la galaysa wasiirka arrimaha dibadda docr ciise kayid maxamuud ayaa arintani qaban qaabinaya kana shaqeynaya sidii turkiga aqoonsi buuxo oo heli lahayd dowladda turkiga waxaan ka taageeri doonaa dhinacyo badan inagoo dhammaystireynaa aqoonsiiriada jumhuuryada barakeysan ee somalilan ithoobiya ayaa waxa ay arintani ku tahay mid gul ah maadaama dowlada etiobiya ay daneyneyso in turkiga iyo wadamada kale quwadda ay taageeraan haddaba wasiirka arrimaha dibadda somalilan waxauu xaqiijiyay wa in dowladda turkiga ay si weyn ugu dhaadhicyeen aragtida heshiiska somalilan etoobiya turkigan uu ogolaaday in geestiisa uu ka taageero heshiiskaas wadamada kale oo badan ayaa jira kuwaas oo maantaina taageeraya ayuu yiri wasiir dr ciise kayd maxamuud waxa ay arintani wejigabaxkala kulantay xasan sheekh maxamuud iyo kooxiisa waana arin fashil kusoo dhow waxa ay dhinaca kale muujineysaa sida dowladda somalilan ee u go-an tahay in wadamada aan ku qanacsaneyn heshiiska somalilan ee turkiga ay saaxadda diblomaasiyadda kusoo celiso iyadoo u adeegsaneysa diblomaasiyad iyo in aragti siyaasadeed xoogan ay banaanka ku keento xaqiiqdii tani waxay muujineysaa in wadamo badan oo caalamkaa ay taageeri doonaan heshiisyadaas waxaana kamid ah dowladda turkiga iyo dowladaha kale e quwadda weyn ee dunida dhammaan dowladahaas ayaa si weyn u taageeri doona heshiisyada dhexmara dowlada somalilan iyo sidoo kale itoobiya taas oo qeyb ka tahay in saldhig military oo aada weyn laga dhiso agaga somalilan oy ithoobiya leedahay sidaas oo kalena itoobia saamiga ugu badan ee ka hesho dekada berbera dowlada etoobia iyo dowlada somalilan waxay arintaas kaga bedelatay aqoonsi ay hesho iyo in lacagahaas badankooda a lagu macaasho dhanka somalilan turkiga ayaa soo dhaweeyay taageeray waxaana uu wacad ku maray inuu taageeri doono sidii wadamada kale ee quwadda ah ay u taageeri lahayeen heshiishyadaas lagu horumarinayo jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan xaqiiqdii tani waxay muujineysaa sida somalilan ay u heysato taageerida ugu weyn ee dunida oo ah mida ay somalilan kuhkaga adkaaneyso dhanka soomaaliya waana quwadda dunida oay somalilan aamiinsan tahay in wadamada caalamka ooo taageera ay muhiim u tahay wadamo kala duwan oo caalamka ayaa taageeraya hadda somalilan turkigana waxu wacad ku maray inuu isaga kasii mid ahaan doono heshiisyadaas ooay somalilan gashay taageerisa doono dhinaca kalena ithoobiya ayaa wacad ku martay inaysan go-aankeeda ka laaban doonin dowlada itiobiya ayaa wacadcad ku martay inaysan marnabo ka la laaban doonin go-aamada ee la gashay heshiiska somalilan taas oo ithiobiya sheegtay inaysan cidna kaga cabsaneyn xaqiiqidu waxuu yahay in ithoobiya heshiiskaas ay gashay u yahay mid rasmi ah sidaa daraadeed aanay qhuseynen wax walba oo gadaal kasoo baxa micid kastaoo muran keenta ayaa lagu yiriy war kasoo baxay e xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dowlada ithoobiya wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya waxay sheegtay in somalilan ay la macaamili doonaan sidaay ula macaamilaan soomaaliya iyo kenya sidaa daraadeed ciddii dacwad qabta iyadao un ay khuseyso buuqana iska dhaafto kooxda fashilanta ee xamar sidaa lagu sheegay warka kasoo baxay wasaarada arimaha dibada dowladda etoobiya dowladda ithoobiya waxay sheegtay inaysan marnabo ka laalaaban doonin heshiishyo kale oo horlahay geli doonto maalmaha ay nagu soo aadlan kuwaas <muchas> oo ay qeyb ka yihiin heshiishyadii u dambeeyay oy somalilan ayay ku dhameystiri doonaan dowlada etiobiya ayaa maalinba ka laaban go-aankeeda waxaana jira wadamo badan oo waan waan ugu tagay etiobiya kuwaasoo ka codsanaya inay ka laabato heshiiska ay la gashay dowladda somalilan balse etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda abe axmed cali waxay lahayeen hal mowqif oo so ah in heshiiskaasi ay la galeen somalilan cidda kale a ka laaban kartanay tahay somalilan oo dhihi karta waan diidnay heshiiska balse wadan kale iyo buuq kale aanay marnabo somalilan heshiiskaas kaga laaban doonin dowlada ethoobiya ayaa arintaas u aragta guul weyn waana aragtida siyaasadeed ee maanta dinida sida xoogan oo haysataa dhinaca kalena waxay tani muujineysaa inuu fashilmay damacii soomaaliya waxaanau ku soo dhammaaday damacii soomaaliya mid fashil ah soomaaliya inta heshiiskan a isku dayeysay inay ka hortagto waxay darbiyada ku garaacatay meelo badan wadamada caalamka oo ayla hadashay dhinacyo badan oy u carartay siyaasad xooggan oo iraadisay iyo sidoo kale xitaa ethoobiya oo ay ku catawday inuu lala kulmo waa ay diideen gebi ahaanba arrimahaas waxaana ay muujisay sida soomaaliya ay arintan hadda ugu soo fashilantay fashilka soomaaliya waxaa soo dejiyay wasaaradooda arrimaha dibadda oo aanan xoogganeyn iyo diblomaasiyada soomaaliya oo ah mid aan buurneyn taasoo keentay inay fashilanto waxay tani keentay in wadamada badan ee caalamka ay si hoose u taageeraan somalilan halka kuwa kalena banaanka ay keenaan aragtidooda taageerada jamhuuiyadda barakeysan ee somalilan somalilan ayaa damacyadakala duwan ee caalam ka diiday waxaanaay si cad u sheegtay in ay heshiisyo kala geli doonto soomaaliyase waxay arintaasi ku noqotay cataw iyo khayladhaan maalin u iska wado iyadoo ay fashilmeen dhamaan damacyadii ay dooneysay oo ahaa in heshiishyada somalilan iyo sidoo kale ithiobiya ay baajiso aragtidaad nooreeb daawada nabadgelyo